garaas. Okay. khiyaamadooda ko khiyaamadooda you need to be more waa inaad ma taqaana qof soo jeeda lama khaldi karo adoo waa inaad soo jeedid ko wake up qof waa inaad soo jeedid hadda hurdaysan tahay walaga faa'iisan maahane waxa tahay puppy baa tahay so waa inaad soo jeedid qof adi ku raba oo nolosha daacadka anigu horaa ka fahmaysaa no suuro no waste time you know aadi bi kula janqaadaysa nolosha waqti kaama lumanayso صدح بلاد ده صحته أنا كوكو ترى هذا العكن ستوب بعد هاي سا بلوك بس هذا سيجرا دليل هالنمبا نلاش هذا وضو that's the game man you need to understand wake up هرتا كا إن هاجو إني توش أبلو تداريد ولا كم هو قرار هاي دنو بيش العكسي no هدوس ماي no no why why listen listen ناقة هي قد تحدو هذا فيري يا هي قد تحدو هذا مركز ريالة تيجي ماتو ناقنا ما أقوله ولا الكيد إنه داير نقطة واي ما هو تيجي سوالف كأنه داير نقطة عبد because العقد كا قادس باهي وما قادس وحوى قادس واستعماله سا is manipulable وحوى manipulative game way game بيكون is a game وما باهنا you know she doesn't need the money you know at the end of the day she will damn miss us yeah ninkali لا سعطة so ولا الكيد حكوس مينس ninkali حكوس مينس ninkali حكوس مينس ninkali حكوس مينس no one last thing adu sheegay u sheegayso faraxyadan oo naif ka ah you know gabdhaha Soomaalida waa saan way wallahi billahi waxba maani waa iska you know desperate ka ah like self esteem code hooseeyo like yeah. one thing aw sheegay lahayd arto inna validation ka raadinina horo soo ko yeah huh they seeking too much validation mal khadna ba validation ka raadinaysan wait a minute. This is the thing. Ragan validation waxay ka raadinayaa naagaha iyo acceptance. That's why bay qarashka u dhigayaan. Why jeebabkooda loo baaranayaa. That's why. Ninkan wuxuu aaminsan yahay naagtan hadday rabi weydo way dhammaatay. Way u dhammaatay noloshiisa. This is all the same. Haddana fiiri xaliyo. hadana fiiri haday kuga hayso ka waran qof baa dadka mataqaan u mahad cisho hadaa kugu mahad celin mayso waxa leedahay eeyga wal lacag soo qaada idinkan casha tagayna gabdh kale xog leedahay eeyga wal lacag soo qaada let's go polisas ari ma soo tagne wallahi ma soo tagne naga badan lacag tii ka soo qaataan dhahaya kiiba caaw lacag soo qaaday ninkan ku soo baashaalane ama wiil asxaabtooda ku kaxeenay lacagtii that's the sad reality laakiin xariifkii laga soo qaaday maxaa lagu caya baqtigi wixii baqtigi ayay xunka aha ninki xunka aha ki xunka waday de kiigu waashay galagu guys waxaan insider waa naga waxaan idin sheegayso xaliyaafkiisa kama maqlaysa okay is the reality lie xaliyaafkiisa kama maqlaysa okay dad qofba wuxuu leeyahay xaliso pro anu haya xaliyaafkiisa No. You don't need to be haliso. You just spitting facts. Like this is the insider baat hai. Waxaa la dhama taqaana. Waxa jirta waxa la dhama ogtahay and yaga la iska wareysta. Like this is the reality ga naaga day runta sheegayso. Naagna uma ogalo walaalkeed inuu daanyar noqdo oo la baado. Facts. Facts. Period. Female nature. These roles. Yeah, these hoes are playing. حتى game كعيار يعني حتى شحفي عن ماهن. ده بقى شح سبع رطورة. Very damn boy, so far. Very damn boy. It's dead. It's dead. How are you? وحن كي يابني ما كان. How do you not understand game كعيار؟ So like, أدي موقف وعلم يا تاي. هراك كفا. أنا أدو مرة هراك كفا. ما أدي ونير بحاجة غلط هذه. I phone على ديبا كلها قفت وي وتشعلها. أيش؟ مركز سايت. No. Very. iPhone marku dhiibo waa loo gambinaa iPhone ku isaga soo dhiibay ninkii la lagu shukaansanaya yep that's true ana waa arkay wallahi waa arkay and hoya isoo wax wax yar ii kaade kugu soo celiye in ha abowsay taa inta handa that's the way that game ku maalin kasta hoya isoo wacaysa telefoon laan baanahay waan xanuunsanahay hawo ha ka qoftaan waydiin daadisay whether you like it or not waxaan idin sheegayo xaq iska dhig naagway reality ga this is the reality ga they know like waxa kulaada qofta aniga iyo naaga faasan si ku fahmo wiide like how it coming out daan yar tahay in 2023
تركي هل واحد ولا حاليا تسكن حاليا سبسكرايب حاليا حاليا فور بريزنت حاليا هلا سبسكرايب قرية عشرة بدن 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 بكفاية ديسان this man is the goat right here هذا كفاية ديسان صاحب كتك ماشا cause your games are weak these niggas is not these streets weak لما بانا هه okay فيري listen يا manipulation 101 check manipulation 101 straightforward okay rag waxa jira wali aaminsan inay naag ku heli karaan inay hadiyad u geeyaan lacag u diraan taleefan u gadaan iyada caabudaan what do you think that's wrong that was no naga waxa ma jecla hada too much soft data kuma rabta naagtaas wallahi she doesn't want you naagta waxay jeceshahay nimanka sida xaliyo kale xaliyo tusaale ka soo qaadanay xaliyo kale dhahaya hey girl I got no time for you like hadith kuma siinayo waxba kuma siinayo macnaha nin oo zero bullshit like ana kulama bullshit garanayo iskama daba wareegaalaysanayna maanta oo dhan de yes saas ka daata wallahi bilatallahi waxaygana waa raacana laakiin marka arko qofta filinkeeda inaad ay shaka keento gaadhigaaga anigu sii soconaa I'm not dealing with your bullshit ama asanta yeah that's the kind of man yeah haliyo kale like he's too soft abay maxa jeceshahay maxa ku qabo maxa en maxa ku qabta she's gonna be like waxas waxas ii qaba I'm gonna use you ba kuma rabi you know ninkayga mustaqbalka ma tihid I want a bad boy and I need to buy the nin roller coaster is sorry multi emotional nin igili yar raba roller coaster waa taqaanaya okay rag waxa jira naagta emotion iskeeda inay bedeli karaan oo uu power ku leeyahay oo uu dhahayo maxaad la murugsan tahay maxaad iga xanaaqsan tahay do you think daanyarada daalan inay naag emotion iskeeda wax ka qaban karayaan kama qaban karaan no okay marka staalis iska time saana iskaga furfuran ta farxaan iskaga times marmar soo ma jiraan aad adiga dhan daalan tahay oo adoo xanaaqsan oo like si kala ah just vibe tag Yeah, we're trying to mood kega swing garen. I need to mark high some hormones kega sometimes it's everywhere. But qof wax loo baahan yahay, you know. Ina hormones kega bidu. Abay maxaa san la tahay maanta? Maxaa la hamsan tahay? Abay waa ku aamusiina u kaadi. Abay maxaa maxaa ka sabay? Maxaa u baahan tahay? Like wuxuu u maleeya inuu control ina tii sa ku dibniyo telefoon. Yeah. Nina duu dhaho abay maxaa kugu dajiyo ka si xanaaqaya waa ku dibniyo telefoon gana block ta nigga. Aragga taan. Why? So wuxuu isku dayay inuu ku dajiyo waa nin wanaagsan. May. Hadaa xanaaqsana iga fogow. You know. Like ma fahansana. This is the fucking naagta inay roller coaster saarnaato. That's how she fucking functions. Waa say u shaqaysaba. Naagta. Oh, ma hadalka. Iska dhaaf danaha ka si raacab. Aba la hadlinba. Oh, way murugsan tahay. Muruha soo muruga dhamaysan. Anigu ma ihi gudoomiyaha muruga baabinta. Shaqadayda ma aha aniga. Yeah. Emotion kaga you said dream is it that's your fucking business ani shaqadayda ma aha hayla iman aniga and then yeah that's u shaqayso waa inay positive emotions kede negative emotions ka labada way hesha excitement qosol farxad sadness maxaa la dhigi jiray walwal waari waxa soo dhan waa inay hesho for her to function sidii qof caadi ah guys you don't understand emotions ka naga wax ku bedbedelaan weather kasi uu sidii bedbedelaan cimilada isma bedelisho emotions ka naaga asiso bedelo maadaan arkin naaga dhowr saacadood ka mise galabta aad aragteen oo see tahay habeenkii naagti afkay ba taagaysaa war maxaad ka samaysana waxaad u malaysaa wax ka samaysa waxba kamaad samayn waa masiiba haysata naagaha qaar xataa subaxii markay soo kacaan iyagu afka taagaya soo kacaan that's the reality I cannot do anything Yes, waxa la dhahaa saas ku daa iyada ku soo noqon markay soo dagto she'll come back to you she knows what waxa u fiican ayda taqaan sideeda u daa don't go out chasing her usoo dagal mesi you want to see her but the shit you try not resist you ha okay what about ka waran raga aysan naaga kala rabin ma rabi lahayd inaan naaga kala rabin like just that guy aysan naaga kala rabin adilla hort ma bacirto no xaliye ma jirto xaqiiqdu waxay tahay ma jirto nin halna ku ekaanaya maya saas ma so hadu ninkayga he ma rabta nin oo aysan na kala dhan rabin like as in this guy no option zero option oh no he has to have options at least one option the fuck
adiga maaha optionka naaga kale nin aan heli karaynin. Waxaa jira moogta nin marka aad dhahaysid this guy waan la hadlayaa, haddaan la hadlo, haddaan ninkan isu boobojeeyo, ninkan naagaa la inugu jiraa. Iyo ninaa intaas u fiirisaa dhahaysid kan su u dhaqmayo mid helaya maaha naag. Like, this guy zero option. Noloshiisoo dhacday kaa bilaabata kugu dhamaata. Do you want that guy? No, I don't want that guy. Inuu mataqaano cause inuu he has to be experience. Qof markuu experience yahay waa la jaan qaadi kartaa moogtahay. Okay, he has to have at least some kind of experience. Maya, xataa experience xataa kama hadlay future xataa nin naaga kale rabaan ama ogtahay this guy option buu haystaa amaane haddaan ka tago naaga kale ma weynayo kale ka war haddaan ninaa ogtahay. No, nina naag dhadhabin ma rabo because maxaa lagugu nacay, maxaa laftaas halkaas waxba ku jira. What's happening? What's going on? Okay. What's the secret? Haddaa aniga naaga igu aragtid, you still ready in aniga ishukaansatid because of waxaa leedahay if all this naago ay ninkan rabaan, waxba ma khaldana. Waxba ma khaldana, he's the goat. Yeah, definitely. Okay, hal mar miyuu diigal. Fariin kale oo ku cadaynaysa naaguhu inaysan keligood fakerin. Naagu waxay u fakaraan si guud. Generally bay u fakaraan. Waxay u fakaraan naagaha kale meeshay rabaan. Naagu waxay baajis garanaysaa waxay ku aragtay naag kale. Waxay aadaysaa ninkay kort. Like, uma fakarto naagtu iyada keliya ma aha. Firi, wali ma isweydiisay sababta marka intaad naaga roostay aad naagihii shukaansiga ay kugu soo badanayaan intaasoo naagooda ku rabaano oo haddiisin waagi hore aad daalanaan iyo xataa cidi rabta malaysia wuxuu jiraa. Ma taqaanaa sababta? Naagta markay naag kale kugu aragto waa caddayn buuxda inaad naagtaas ku filan tahay dhinac kasta noqon karaysa, inaad labaxaniyo tahay, inaad sariirta ku fiican tahay, inaad dhaqaalahaagu fiican wareba waxay rabtay noqon karaysa guud ahaan noloshaada. Iyadu waxay leedahay marka naagtan hadday iyada ninkan ay haysato anna waan gelaya. So uma fakaraan si gooni-gooniya informationka lagu sheegaya anigu waxaan rabaa nin aniga khaasiya waa beenteed waxba kama jiraan. Waa mahadsan tahay raxmo. Hi, on Kali. Let me check. Yeah. Haddaad wax qaadanaysid waxa la dhahay ma taqaanaa maxay ahayd horreysay waa buur baa horreysay. Haddaad wax qaadanaysid shaxdii aad daanyarnimada kaga bixi lahayd qoftaas way kuu daadisay. And that's the fucking reality. Like iskaa socdaana wuu barnaamijka taageer. Barnaamijka taageera uu shaashadda aan ka arko inaa habana waa ku arkaa Sharal TV yaan kaloo arkaa Faisal Mia qofkaasi this is the reality ga naag way ku isticmaalaysaa soo bay kugu dhahaysaa maalinkaad bilowdo jabkaaga inaad furtid markay ogtahay inaad naag kale heli karin markay ogtahay inaad daalan tahay fuck waa lagugu baashaalayaa war kunjar waa lagugu baashaalayaa